السلام عليكم سؤال وهذا صاحب يال مرك لا اي فيديو مهمة صحابي ما انت حدي وذا تريك ادي ادو مهمة او قصاب سن ريكاردو كاكا صحابي هلقى فايز استو تريك تانا بعادي معها بليس انت انا تريك تانا وقود كلم فيديو نو لايك جريا ونشير جريا صاحب بدينا كلم صحابي ان تريك تاني ادي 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 وعن تاهي هدي تريك تاني اتسميسو واتكو هليسا كاكا اما بلاير كلاتو سو مرك صحابي اللي سعزان سن تريك تاني بلابينا بوكس كاينو فرينا kaka ayaan taabanaynaa saaxiibey bag ayaan iska leeyahay maldiin ayaan taabanaynaa mar labaad bag ayaan leeyahay saaj ayaan taabanayaa bag ayaan iska leeyahay kaka ayaan ku soo laabanayaa full details kisan fiirfiirinaa saaxiibyal full details ka Ricardo kaka ayaan si fiican fiirfiirinaa kor ayaan hadan u qaadayaa hol player ayaan ku dhufanayaa bag ayaan leeyahay saaxiibey waxaan ku dhufanayaa marka xiga baawl maldiin soo marka asigana full details kisa ayaan sidoo kale fiirfiirinaa saxaabey tirigtan halka wada faydisto kees ayaanu qaadaya kor ayaanu sii qaadayaa waxaan ku dhufanayaa build upkiisa baag ayaan iska leeyahay waxaan taabanayaa sidoo kale insaagi waa halaaba firfiirina kor ayaanu qaadayaa saxaabey wax rajaynaya inaa tirigtan saan ugu helay aad ugu heli doontaan insha allah strikers aan ku dhufanayaa baag ayaan iska leeyahay baag ayaa hadana sii leeyahay saxaabey tirigtan halka faydisto 900 coins saan ayaan leeyahay let's go kuna please iconic please big animation iconic yes wow unbelievable trick والله صحابي تركت على قفا ايدست وار تريك انبا انا عادي هين best trick والله wow please كاكا كنامي كاكا please كاكا I want كاكا واح كلمة دونا يا صحابي كاكا yes it's كاكا والله بالله كاكا واي صحابي على قفا ايدست تركت انبا عادي ما يزيد دافن تريك تاني اسحبتك الله الله شارك رايو جود باي دلنا يدلن يروب.